siyaasiga da'da yar ee Maxamed Cabdi Qaadir Jaamaca oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaaga ayaa ka hadlay diiwaangelinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo maalinta berriya ka bilaabmaysa gobollada Sanaag iyo Baran, waxaana uu ku baaqay in la isdiiwaangeliyo si loo muujiyo cududda iyo baaxadda uu gobolku leeyahay. Siyaasiga oo si faahfaahsan uga hadlaya fariintaasi wacyigelineed ayaa waxa uu ku bilaabay: Britole oo Britu oo 10ka January 2022 insha Allah doolaydmo oo maalin muxuu ahaa Axad ah, waxa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ka furmaysa oo ka bilaabmaysa isdiiwaangelintii codbixiyaasha muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliland ee doorashada inagu soo foole sanadkan insha Allah doolaydmo. Sidaa daraaddeed, waxaan shacabweynaha reer Sanaag ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaarka codbixinta qaataan. Muwaadin xaq baad u leedahay inaad codeysid, in lagu doorto, iyo inaad wax dooratid. Sidaa daraaddeed, waxaan kugu baaqayaa inaad isdiiwaangelisid oo aad kaarka codbixinta qaatid. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad muujisaan, inaad cududiina muujisaan. Gobolka Sanaag, Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ka yahay 40% buu ka yahay, haddaanuba 50% ahayn. Miyaa inaga yeelaya gobolka ballaaran oo baaxadiisa intaa leeg aynu haysano, oo muxuu ahaa dadkii inaan isdiiwaangelin yaa inaga yeelaya? Soo maaha inaynu muxuu ahaa cududeena muujino? Soo maaha inaynu isdiiwaangelino? Soo maaha inaynu gobollada kale ee dalka inaynu la tartanno? Soo maaha? Soo maaha inaynu wax la qaybsanno? Maanta Soomaaliland waxa weeyaan dal dimuqraadiya oo nidaamka asxaabta badan qaatay. Sidaa daraaddeed, xisbi walba iyo musharax walba wuxuu kusoo baxayaa cod, wuxuu ku helayaa adigu kuu helaya inaad isdiiwaangelisid oo aad u helisid oo aad degmadaada u helisid, deegaankaaga u helisid, oo aad gobolkaaga u helisid. Matalaad rasmi aad helaysaa, caafimaad baad helaysaa, waxbarashaad helaysaa, biyo macaan baad helaysaa, wadooyin baad helaysaa, qarankii waxaad ka helaysaa, matalaad siyaasadeed oo dhowa baad ka helaysaa. Cid walba waa kugu soo xitaatamaysaa, si gaar ah gobolka Baran iyo Sanaag Bari. Waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan oo ay dhexda u xidhaan inay kaarka codbixinta qaataan oo ay ismuujiyaan. Walaalayaal ismuujiya oo kaarka codbixinta qaata oo isdiiwaangeliya, oo aynu dadkeena dhinac ka raacno oo aynu la tartanno. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.